ururka horumarinta daraasaadka Soomaaliland ee Sodra ayaa maanta xafiiskiisa shahaado sharaf ugu keenay ay ku maamuseen maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdilaahi shahaado sharaftan oo sheegeen inay qayb ka tahay abaalmarintii sanadkiiba hal mar oo haldoorka Soomaaliland ururka Sodra ku siiyo waxayna tilmaameen gudoomiyaha ururka Sodra Cabdiqaaliq Axmed Maxamuud iyo agaasimaha ururkaasi Axmed Shaqale in maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland ku mutaystay shahaado sharaftani wax qabadkii uu ka sameeyay muddadii uu maamulayay مرسد بربراء. اليرا وحقبت كيلو إجماعي مدتي لوضع السنة هيدا وحل كهيي سوى ناقص نوجا صباحي في الفرعوني ليمي ما أنت وحنا بربراء ونمي إن أنو لرجالي أبال مرنتي لرجالين تاليرا ذا السنة الله هيدا أنو ودني أنو قدوسينو وحنا كم متيستي وحقبت كفي عن كقيب قاتي دكدة هرمرنتا دكدة ugu horeysay dekedda Berbera ay yeelato tag waana ugu hambalyeynaya wax qabadkiisa waxaan kaloo u sheegayaa mas'uuliyiinta iyo dhalinyarada kalena in ay ku deydaan mas'uulkan qaran waxa weeyaan barnaamijka sanadlaha ee ururka horumarinta daraasaadka Soomaaliland oo taagan garabgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada inuu runtii guddoonsiyo abaalmarin maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi runtii abaalmarintan oo kamid ahayd abaalmarintii aan bixinay 3 bishii koobaad ee sanadka 2019 xafladii ka dhacday magaalada Hargeysa ee heer qaran ahayd Siciid habeenkan waanu sheegnay maanta inuu ku celinaynaa waxa uu ahaa maareeyihii ugu wanaagsanaa maareeyaasha madax bannaan ee hay'adaha qaranka sababta aan u siinayna waxa loo jeeduna waxa weeyaan inuu hawsha qaranka uu hayo dhowrkiisana ugu dambeeyay oo halka ka sii wado ninka dhalinyarada runtii markuu shaqo qaran hayo waa tii loo baahnaa runtii qaranku markii hore uu doortay waa mas'uuliyad inuu ka soo baxana waa waajib laakiin ujeedadan u jeedna waxa weeyaan mas'uul kasta oo dhalinyarada wuxuu shitaa magaca dhalinyarada haddana dhiirigelinna waxa guuleystay sharaftii dhalinyarada hadan qacmaha qabanana waxa guul dareystay sharaftii dhalinyarta maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna gunaanadkii hadlay waxa uu u mahadnaqay ururka Sodra ka cudur daaranaya inaan ka qayb galin xafladii la isku guddoonsiinay abaalmarinta ee Hargeysa ka dhacday shaqada ugu badnayd mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii waan idin ka raali gelinayaa alxamdulillah mar hadaa idinkoo soconayna halkan ay u keenteen gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya runtii aad iyo aad waxaan qabaa runtii inaan waajib aanu leenahay gudanayno aanan amaan ku madnayn laakiin xilkii aanu qaranka u haynay inuu nimba halkiisa uu ka sii qaadaa muhiima warbaahintu weydiisay su'aal ku saabsan dhismihii lagu ballaadhinayay dekedda Berbera ee 400 mitir xilligan halka uu marayo ayaa maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu kaga jawaabay in 2020 bisheeda 8aad dhismahaasi la soo gabagabeyn doono isla markaana iminka ay shaqadii bilaabeen qalabkii koobaadna uu soo gaaray in dhismahaasi uu dhamaan doono 2020 bisheeda 8aad ninkastaaba ha iska hadlo maanta danaha shakhsiga ay muddo ku shaqeyn jirnay waan dhaafnay waxaanu jecelnahay inaan gacmaha isqabsano danta guud laga wada shaqeeyo waxa umusha u roon baa ilmahana u roon Soomaaliland baan wada leenahay caruurteenu inay caruuraha geeska ay dhaafto ayaa horta muhiima waxaan jecelahay oo aan mar labaad cadeynayaa in dhismihii dekeddu uu socday 400 mitir ama la yiraahdo cagaf baa la keenay ama la yiraahdo iska rogaa la keenay shaqadaas waxay bilaabantay bishii 12aad ee aan soo dhaafnay waxa ka tirsanaysan 22 bilood 22 bilood gudaheeda haday ku dhamaan weydo taa waxa weeye cidii mas'uuliyadu ka saarnayd waa la xisaabtami doonaa insha Allah anaga waxaan saaran mas'uuliyad dheeraad ah ina hirgasha anagana sharaf bay noo tahay qarankana sharaf bay u tahay soo socoto waxa la kaxaynaya 18 inaan oo la bari doono sida loo kaxeeyo mobile clinic-ka 18 bishana waxa soo dagay labadii mobile clinic ugu waaweynaa oo sawirradooda insha Allah gadaal ka shaacin doono waxaan rajeynaynaa dadkii in kuwaana loo diro Mozambique dadka qaar baa waxay yiraahdaan passport Somalilantiba Soomaaliya la leedoonta marka waxyaabo noocaas certificate laga sheegay in qofka waxa weeyday passport Somaliland meel la itiraafsan laakiin DP World waxay hirgelisay passport Somaliland in lagu tago dalka Imaaraadka shaqaalaha DP World oo dekadu waxay ku tagayaan Imaaraadka oo imika cadeynaya passport Somaliland oo ay waliba soo saarayso safaaradda inagu taala dalka Imaaraadka لكن مركب موسمبيق اللي تجيو يا مركب ساوث أفريقيا اللي تجيو مركب تايلاند اللي تجيو باسبور كانوا يقولوا لك ما وقع وأنا لقوا جولندنا إن شاء الله وحل لقوا تجي مركب وحل لقوا تجي شري أما إثيوبيا هل لقوا تجي مصر ما له هل لقوا تجي أما تشيبوتي هل لقوا تجي والضمادة شارك باسبور هذول من استعمالها مبارك نيرك ستار تي في بربرة.